وكما مدحوينها شعب كيسا بين تكما ويلين يا حسن شيخ محمود يوم موسبيه محوية هي أستامها لغوكا لغرطو سومالي لان يو سومالي يو فرقي غو دحايا انتين ليغ أيو سيكيري كراه مران كمدح بناني داه ايو دحايا لبادا دينا تلابدا وقودن بيسي اي سومالي لان دبلوماسيين تيدو قادين اوود موليهين يسكو هرتاقان مدح دا سوماليا وحاد سعاد وغان دون تا كانوي هاي شعب كبين تلغو ماويلين يا سومالي لان يو سوماليا وحنا انو كل فاق دوننا عدايما ليرادا شعبك سوماليا هي شعبك سومالي لان ايا آدو كالتاقان عراكتي اهان يو موقفيه دا اي كلامي سيهين كالدوانا شهودان اوحا موچين اي قضبالا وراها او كو كي هاي الالين تنبت قليا دا قوان قادة شادا هرو مركا دموقراتية دا او اي اسكو دافين لبادا لنا وحا انتاسي اي نكس اللي فاق انا شعبك سومالي لان او سيوين او قدن بي يمدح دو دا سيدا وكالنا احتراما سياسيين تاحلي قاسي مجراها وهي شعبك سوماليا ايا وقت كان حادر كاوحا اي لدال عدا عيان دروفو اي كم تهي نبت قليو حمو ايو ايضا او انا اي تلدو دو قعانتا او قوشرين او وحبا انا اي دوران كارين وحنا اي كو يما دان هقامي ايا شو دو قاب دادبان ايضا او تيندر لغو دورتو سيدا وكالنا شخصي هالكاسي لغو علي مسارو halka ay shacabka reer Soomaaliland talada gacanta ugu jirto sidii ay u gaareen 1990kii waxana ay doortaan hoggaamiyaha ay taladooda u dhiibayaan iyadoo dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ay ka hana qaaday 33 sanadood ee ugu dambeeyay Soomaaliland ayaa noqotay jamhuuriyad geeska Afrika ka ifaysa oo aan haysan aqoonsi madaxbanaanideedana ay ku muransan tahay Soomaaliya waxay madaxda Muqdisho marar badan ka hortimi heshiisyo ay Soomaaliland gashay iyadoo aan dig jalaq loo siin oo ay fuleen qaarkoodna iminka ay shacabku munaafacad sanayaan madaxda Soomaaliya ayaa ah kuwa u yeelan horumarka Soomaaliland is hortaagistiisa hase yeeshee shacabkii loo doortay inay hoggaamiyaan aan waxba u tarin sida oo kalena waxba ka bedelin xaaladda nabadgelyo iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan waddanka Soomaaliya wada hadallo labada dhinac u furmay 2012kii ayaa fashil ku soo dhamaaday hase yeeshee Soomaaliland ayaa guul kala carawday markii ay saxeexatay 3 qodob oo waaweyn oo uu qarinka ku duugay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kulankii magaalada Jabuuti ee uu shirgudoominayay geeli waxa laf dhun gashay ku noqday waqtigan haadirka ah madaxda Soomaaliya heshiiska ay wada galeen Soomaaliland iyo Itoobiya kaasi oo ay talaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo dacwad kasta oo ay dirayeen isku hortaagi kari waayeen ilaa ay markii dambe shacabka isu soo baxyo ugu yeereen sida oo kalena ku qabteen masaajidada shirar jiray kuwaasi oo ay ku aflagaadeenayaan madaxda Soomaaliland iyo go'aamada ay qaateen waxa ay ku guuleysan waayeen madaxda Soomaaliya inay xasiliyaan wadanka ay ka arimiyaan iyo dadka mas'uuliyadu ay ka saaran tahay dadweynka ugu dambeeyay mid ka mid ah hadii aynu tusaale u soo qaadano koobka maamul goboleedyada oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho ayaa fashil ku soo dhamaaday kadib markii koonfur galbeed ay ka carootay koobkaasi cadaalad darrada tirsatay hadaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa koobka ah ma midayn karaan laba wadan oo 33 sanadood kala maqnaa madaxda ku guuleysan weydii inay inamada kubada ciyaaraya midayaan sida oo kalena maslaxad iyo wanaag dhexdhiga dhinac kale haddii aynu tusaale nool ka soo qaadanno magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland maanta waxaa dul heehaabayay diyaaradaha qumaatiga u kacay waddanka Itoobiya iyagoo fulinaya heshiiska iskaashiga ah ee labada dhinac dhexmaray waxaana ku soo wajahan saacadaha foddo inagu soo haya Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed oo aqoonsiga Soomaaliland halkaasi kaga dhawaaqi doona iyo wafdiyo kale oo ka iman doona wadamo kale oo Soomaaliland taageera Soomaaliya madaxdeeda ayaa arrimaha diblomaasiyadeed daawadayaalka ah oo aan waxba ka qaban karin haba yaraateen ay soo hortaagi karin heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya dhexmaray marka laga reebo baraha bulshada oo ay ku baahiyaan weerar xanaf leh iyo shacabkooda oo ay mudaharaadyo iyo isu soo baxyo ugu yeeraan tanina waxa ay ku cadeynaysaa shacabkooda inay been ku maaweelinayaan iyo Soomaaliland inay Soomaaliya hoos timaado oo tahay maamul goboleed ka tirsan hase yeeshee xaqiiqada gudaha Soomaaliland taalla ayaa ah taasi mid aad uga duwan dadka reer Soomaaliland oo 33 sanadood ee ugu dambeeyay u soo samreeyay aqoonsi caalami ah ayaa maanta guuli u muuqata go'aankoodina waxa ay ku guranayaan midaha gobnimada iyo guulo nabadgelyo shakhsiga hoggaaminaya ayaa gacantooda ku jira iyo sida uu hoggaaminayo oo doorasho qof iyo cod ah ayay ku soo doortaa tanina waxay ku muujinaysaa madaxda Soomaaliya inay shacabkooda ku majara habaabinayaan milaawaal iyo midnimo lixdan kibir